كدوني اجا في الردود بنت هاجني من غرناس حاجه وصلتنا ورايا حاجه وصلتنا ورايا حاجه وصلتنا ورايا دا ور ودر في الردود بنت قبصدي ما انت انت ادبا انك سوكي مركه اي واحد لو باهي ina tmeesha buuqana wan ku soo dhawaaray sawir halay qaado halay dhawaaray oo kala socday asxaabta ka qeylay oo dhayay maana maanta ku dhaafay back inta afriya farta gobi afarta meena ku dhaafay gobi lix state iyo toban sagaashan marka ay afriyo dad meelga way war imu salaad horan ka qabsanaya maanta midraanad way dareemaysa deena dad socday qof ma wala marka si garnaas indhaha garnaas garnaas war hirbiga dad mar kaniyo ilqo dhika eegay yaro aad weeyay waxa raasay uu idoo soo dhayda mar dambe telefoonka soo garaacay lambarkayga laakiin ciyaar dambe lambarkayga la soo qoray ya imi ka soo qorsa ma waxaan iska sugay waxaan u qaaday macalaha weeyay hirdoglay hala ku bislaaday tan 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 allah avan ka qarqadaya madmadi ma hay side azan ka qarqadaya madmadi ma hay side dan dan dil dan durulul ya walan tani kago yar yar bad aan abuura ma aqlo fiisidi ba saak loo xiray diktoorka haasta unta haweeg hadalka laga soo guray moogta ya geelin hore baan ku leeyahay wariya inta ka qoro ayaan iska qaadanayaa iska fadhiisanayaa nambarka laakiin maanta cilmi way soo marlaaday diktoorka haasta unta haweeg ku maanta waa bilaa amal suuqii suu xiray ya u furmaya leeg u furmaya ayay al ariya wallahi wat suuqa ka furay aya farwaahi yur oo waxan ku weydiin hadu waa runtii mid caadi ahayn saata waxan ku weydiin waxaan ku weydiin laga taafaran mid caadi ahayn saata aad barso dhigayso habeen kii oo toban aad ka joogtay haddii ila firoosadii oo toban ka taagnayd oo ku qaad lahayd maxaa la saarad qolo macareen mid waa runtii mid caadi ahayn saata ya aad garanaysaa aniga daa waxa soo noo sheegay waan ma aad garanaysaa aan lambar kharashay waa wada xamuso saay naga taafarad aya lambar kharashay aad waan waan mid waa anta aan lambar kharashay ma waalina waan ku sheegmay anaga tan qasbi toban aad soo taawe ku qasbay waan ay qasbi arri kuwa sida meel reerkayga dumisaabay doonaysaa liyo war war waa inaan ka xishoodo hablaaca oo aan rasuulalla la mahadlay la xishoonay yahay naga xishoodo anoo ka dirig ma dirig ma taaginta anoo ka xishoonay go naga iska tagnay xishoodo taas ayay igu ma caadi wala wala hagaajiga tan wala ma tamari saa ugu soo laato barta mar yaab leh wiligaana ma laabay wiligiina la sheema oo dambo oo iska dakhri la weeyay oo dakhri weeyay anigu waan waalan go haywin kuma soo laabatay dadu uma soo socoto ha la helay laga hadhayni nagii bay buuq la samaysay saaxiibada uga buuq la buuq oo ka badan laaya ana shaqna bar ma la ma qadaw sanay la ma farmada caadi nadaa gennan ka hay waradu wada sabaan ku socdaa
قف بكون قصة هذا دكتور بنقول قصة هاي إن هذا رهيب دينا إدعينا هذا دكتور ها دكتور بنقول قصة هاي دكتور هذا سكسة عيلة من نفط هذا كمان لو نسيه أنا بلي نبر كون غفر نجا هذا هو عارم جم خور كرو أنا ولا سنة مرد ما نكون خور دنا ما نفط هذا حس هذا دي سكسة نبر كذا يس إمكن هذا ما حس متشر معي دكتور بنا هرب قصة هاي أنا بركنا شكل واريا إلى هيجرنا أنا نجا حصل واريا إلى هيجرنا أيوه نا والله واريا واريا من علي هلا هو هيك نص ليه في مانتي الناقص هيا عظم حلاي حلاي ذا ها أنت معي سكتي وحبيه ولا كتبت ماي ما بيتبت ماي ما ذربت ماي ما ينذربت ماي إنك تكتبت ماي يلا قلت ماي حد ورث هذا وحن دورنا حقل هو هيك تبيه عبونا إني كم رضا هيك نص ليه عشان هيك وتبقى قريته عشان ذا هيك ها أريا حد شو عنو غفر سيد أريا أريا أنت بيه ها أريا شو قلنا ها ورا رضا نقت I'm not going to be able to do this. I'm not going to be able to do this. I'm not going to be able to do this. I'm not going to be able to do this. I'm not going to be able to do this. I'm not going to be able to do this. I'm not going to be able to do this. I'm not going to be able to do this. I'm not going to be able to do this. I'm not going to be able to do this. I'm not going to be able to do this. I'm not going to be able to do this. I'm not going to be able to do this. I'm not going to be able to do this. I'm not going to be able to do this. I'm not going to be able to do this. I'm not going to be able to do this. I'm not going to be able to do this. I'm not going to be able to do this. I'm not going to be able to do this. I'm not going to be able to do this. I'm not going to be able to do this. I'm not going to be able to do this. I'm not going to be able to do this. I'm not going to be able to do this. I'm not going to be able to do this. I'm not going to be able to do this. I'm not going to be able to do this. I'm not going to be able to do this. I'm not going to be able to do this. I'm not going to be able to do this. I'm not going to be able to